وزيرك وزارة دولة جود يا جريتي سومالي لان عبد الرشيد حاجي دعاء قنبي أيوه هريان حبنا كم إذا عجاسي واحد ده وزارة ده سيا ما أنت سوق على المجال ده بورم يا حرم تقبل كاودل وحنا كلهم كل قاتين حفيز كبر صاب كقبل كاودل عبد الرحمن أحمد علي قار كم إذا مركي لياشي إيه جراها دول كي بلارين سا إما ده توي ده المجال ده بورم وحنا وزيرك وزارة دولة جود يا جريتي سومالي لان الكاسي كشيجي إن دول خلا أو دول كوجو دكما لقاسين دونو قدام المجال ده بورم لكن إيه جراها دول كي balaarintii lagu sameeyay madaxtooyada magaalada Boorama hadba ugu horeyn waa kani barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay waxaan maanta halkaan inuu isugu yimi dad mulkiilayaal ah oo kula haadhul amba jagooyin halka madaxtooyada deerka lagu kordhiyay deerka labaad dhulka dambe ee deerku ku soo wareegay ee kordhiska ah jagooyinkii ay ku soo kordhiyeen horantoodii aniga oo muddo sugayay in faylashoodii la soo gudbiyo toddobadii fayl ee ugu soo horeeyay maanta aniga ii soo gudbay baan diyaar waxaan u ahay aniga oo tix raacaya amarka madaxweynaha oo aan ka codsaday in dhulka la siiyo oo loo celiyo dhul beddel jagooyinka galay dadka la siiyo sidaa daraaddeed maanta uu wasiirkii joogo oo uu yimi arrinta la asligeedii inuu maanta amar noo siiyo isuduwuhu sidii uu dadka u godoosiin lahaa dhulbedelkii jagooyinka ku xeeran howlaha madaxtooyada geesiisa waa kani wasiirka wasaaradda dowlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isuduwaha wasaaradda dowlaha guud ee gobolka Awdal ku amraya in lagu wareejiyo bedelka dhulkii dadkii lahaa ballaarinta madaxtooyada magaalada Buurama sidaad ka warqabtaan madaxtooyada Buurame waxaa galay dhul badan oo ay leeyihiin dad muwaadiniin deegaanka Buurama u dhashay waxana in mugdiga laga saaraa wanaagsan horeyna madaxweynaha waan isaganimay in dadka dhul beddel loo sameeyo iyadoo uu ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan halkan iminka waxaa soo gaaray gobolka iyo wasaaraddeedaba toddobadii ugu horeeyay ee faylashoodii arrinkooda u dhan yahay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Salabaan dowladda hoose waxaan farayaa in ay dhulka ku wareejiyaan dhulka oo lahayo waxaanu haynaa beere la qorsheeyey oo deegaanka ah oo inta townshipka la yidhaahaa uu gaaray dhulka qorsheyntiisu yani dhulka haddii uu qorsheynta dowladda hoose waa 5 kilomitir oo dhinac kasta magaalada marka dhulka oo dantoodii guud gacanta ay ku hayso wasaaradda howlaha guud ayna ka qayb qaadanaysa dowladda hoose oo ka qayb qaadanaya maamulka gobolku wax ka dhiman dhulka danta guuda hadda intana soo gaadhay in lagu wareejiyo wax ka taagan ma jiraan Hussein Atiye Jamaa Hussein Gavni Television Galamiga Universal TV magaalada Buurama.